برسب کو گوبل کا ساحل چنر احمد عثمان حسن حوگهیا فلنت دولت هوسه مقالده بربرا عبد الكريم ادم سعيد عبد الكريم ادن عاده ايه مرور هوده احمد ياسين او كميده گودده حقوق الانسان کا سومالي لان ايا مقالده بربرا کو سو دوويي قيبتي ويله شيلو عربينايي برامج کا شقه قرين متليسه گوبل کا ساحل او گلن کي دبشلي توله کو سو گول نقطه مقالده بربرا مده 3 بلود توبر او سوده دوغسغه توبرده درر وينه دلنيردن ايا سلام شرف سيسي مسؤوليتي سو دوويي قار كميده dhalinyarada barnaamijka shaqo qaran ayaa mas'uuliyiinta hortooda ka cabbiray dareenkooda iyo saddex bilood kadib waxa iska bedelay anigu waxaan nahay dhalinyarada carbiska ku jirtay barnaamijka shaqo qaran dhameystay saddexdii bilood ee gaarta ka ciyaarka iyo faqlaha iyo waxyaabo badan ku soo qaadatay halka iyo disiplinka iyo maamul wanaagga haddaan intaa ka dhaafo halkan waxaan ku suganahay haddaan nahay dhalinyarada saaxi shaqo qaran guulo la taaban kale ku soo hoynay waxa barnaamijkii shaqo qaran waxyaabihii aan ka baranay waxaa ka mid ah shaqo qaran samirka dulqaadka iyo maamulka wanaagsan waxaan idin bala qaadin haddaan nahay dhalinyarada saaxi shaqo qaran inaan meel kasta oo qaranka nooga baxday inaan tagno haddii ilaahay dhibaatay naguma keenay dhibaato loo baahdo kayd qaran baan aan dalka difaacno rooda axmed yaasiin iyo xogayaha fulinta dowladda hoose magaalada barbara cabdikariin aadan siciid cabdikariin aadan cadde oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhaweeyey dhalinyarada barnaamijka shaqo qaran ee gobolka saaxil halkan waxaan galabta ku soo dhaweynay ardaydii gobolka saaxil ee shaqo qaran kaydka qaranka ciidanka somaliland ka mid ah ardaydaasi waxay ahaayeen ardaydii soo dhammaysatay mashruucii shaqo qaran oo ahaa mashruuc aad iyo aad u noqday mashruuc hirgelay dhiirigelin siiyey ardaydii u gashay nimankani waxa ay ka yimaadeen xero ciidan khibrad ciidan bay soo qaateen oo weliba ay itixaan u galeen oo aan lagu geynin ha beelaysiya waxa aan idinku bushaaraynaynaa inaa horta helaysaan samirkiinnii iyo waajibaadkiina aad soo gudateen mashruucan bilowgiisii waxaa laga yaabaa dad badan oo shaki ka qabay inay jiraan laakiin mashruucan wuxuu ka mid noqday mashaariicdii qarankan gaar ahaan xisbiga kulmiye gaar ahaan dowladda muuse biix cabdi iminka uu hogaaminaya madaxweynaheena qaranku mashaariicdii ugu mudnayd ee inoo fusha eeinoo horgala inoo suurtagala qiimaha uu leeyahay waxaa lagu garanayaa oo keliya haddaynu soo qodbayno qodobka koowaad in dhalinyaro reer somaalilana oo afarta koone ama lixda goboleed dalka laga soo ururiyey oo imtixaan laysugu keenay oo qalin iyo buug iyo waraaq laysu dul saaray inay isugu yimaadaan goob keliya iyo talabadoo ah in la baro wadaniyaddii disibliinkii qaranka tababarkii iyo ciidanka iyo maamul wanaaggii iyo isku xidhnaantii guud ahaan qaranku wuu idin damaanad qaaday madaxweynaha qaranka oo ugu sarreeyey oo ah qofka ugu sarreeyey ee dalkan ayaa arrintiina og hogaaminayeena laakiin haddaanu anugu nahay maamulka waxaanu ballan qaadaynaa wax alla wixii taageeraha nooga baahataan iyo isku xidh inaanu maxay tahay hiil iyo hoba idinla garab taagnaadno guddoomiyaha gobolka saaxil jeneraal axmed cismaan xasan oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa la dardaarmay dhalinyarada loo carbiyey barnaamijka shaqo qaran ee gobolka saaxil maalintii markaynu tegaynay ee suukiin dambeysay waxay xaaladdii nagu ahayd nuuc milal qarbaqarbaa dadka qaarkood waxaa ku yara jirtay karaaho maantana shucuubtiinna iyo dareenkiinna oo dhan waxaa ka muuqata wadaniyad waxaa ka muuqda jidhismay baa ka muuqda waxaa ka muuqda maxaanku idhaahdaayey rag maanta lagu xisaabtami kara inaad tihiin runtii halka waxaad ku soo qaadateen sidaad sheegteen aad ku warbixiseen annaguna aan ogeyn maxaanku idhaahday carbiskii difaacii dalkaaga inaad difaaci karto berita haddii loo baahdo ma tihiin keliya arday ka soo baxday dugsiyada sare waxaad tihiin niman jaamiciina aqoontii maadigiina waad leedihiin tii difaaca dalkiinana waad soo barateen aad iyo aad baan runtii maanta taa ugu faraxsannahay qarankuna waa guulo uu gaadhay waxaan hambalyada koowaad siinaynaa insha allahu madaxweyneyna jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biix cabdi oo maskaxdiisa ay ka soo maaxatay barnaamijkaasi si maxaanku dhaha boqolkiiba boqolana uu hirgalay cid walbana maanta ka markhaati furayso barnaamijka shaqo qaran heerku taagaya waxaan markaa anigu idinku sii dardaari lahaa mar haddaad aqoontii hore maadigii lahaydeen aad tii maxaanku dhahay difaaca nafsiga iyo tii difaaca waddankaba aad soo barateen inaad niyada ku haysaan dalkiinna sidaad qalinka ugu difaaci jirteen maantana taad usoo qaadateen inaad ugu difaacdaan innaga haddii ilaahay idhaahdo nabadgelyada dalkeenna gobolkeenna innagaa mas-uulkaa dhallinyartiinnaasaa mas-uulkaa alxamdulilah maanta haddii aad usoo barateen tababarkii oo wax lagu gami karo
بريتها هذه حالة دكسو وجهدو وانتي ناينتان ترسانيها نسلح سلبا سيدي وراركا تلفشن كأريال مقالة قناع سيادك بربران.